Turkish Turkish Star Furniture markab soo dabaashay qalabkii daraatada doonyaha ku iman jiray warshad lagu diyaarshiyo injineero daalkiya dayacada hawluhu ceebka tahay dalkoodo dadnimada ku caan baxay rag dadaalay waatay dagaalkeena keenan Turkish Star Furniture dabadeed ayaa mana sariiraha dangigee furaashada dul yaalaan kabar dabaqyo badan leeyahay daawashada tuwaaleed lagu wada daraan daray kuraasta dacamka dugsanaysa miiskiyo bifeeye kaba daran madbaxa diyaarow dudadiisa moodiyo reer maanta dagaya waxay doonayeen iyo alaab duuka noqotay digo rogasho qoyskii maanta u daran tahay Turkish waa tii duhurkiyo arooriyada dilaacda iyo fiidka lagu degdegay ee dan la helay u bixiyeen dumarkii rageenuye maantana doc kale arag daaqadii albaabada daraasiina noocyada mishinada dilaacshada warshada tolaayo diiwaanka xulashada aad ka dooranaysiyo qof diraacshay 10 guri dugsi iyo iskooliyo daar haas ku galayaan duuduub dhismo idil albaabada iyo daaqado dunjigoodu yurub yahay halka lagu diyaarshay warshadan ka reentii oo joogaan digri iyo rag diploma haysta waa Turkish Star Furniture Turkish Star Furniture oo dalka hooyo kugu sameeyay qalabka guriyaha ee Yurubiyanka iyo kun Aasiyaba oo hore looga doonay jiray dalka dibadiisa ayaa waxay hadda ku soo kordhiyeen qaybta sameynta albaabada iyo daaqadaha saaga qurux badan ee dhameystiran kuwaas oo isugu jira kuwii xafiisada kuwii xarumaha kale iyo kuwii guriyaha noocyo doonto iyo dalabkaaga oo dhan ayaad helaysaa Turkish Star waxa ay ku taalaa bilowga wadada koonfurta ka marta masjidka Cabdullaahi Weerar ha moogaanin ee hore u gaar Turkish Star Furniture